magacaygu waxaan la dhahaa axmed shariif aadan waxaan ka shaqeeyaa suuqa kalluunka waana ku faraxsanahay madaxweynaha sida nidaam fiican nooga imaaday waa ku faraxsanahay maaragtay dhiirigelinta haddana sii dhiirigeliyey ya waa ku faraxsannahay waana ku taageersannahay annagoo nahay bahda suuqa kalluumaysiga waa ku faraxsanahay marka waxaan rajaynayaa saan io sii ka darna inuu nu sii dhiirigeliyo oona hawshaanitan maaragtay oo ka seexan sii wada mahadsanid asigeygana maxaa waaye maaragtay shaqo inaan la ii abuuro anna meeshaanaa ka shaqeeyaa maxaa jeclaan lahaa inuu yani ii sii abuuro shaqo ii sii abuuro saddexaad faaduun magan oo cabdi alii dhahaa waxaan ka shaqeeyaa suuqa kalluumaysigii oo jubbaland hasi ahaata maanta xiisadeena aad iyo aad ayay u kacsan tahay madaxweyneena jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo wasiirkeena khayraadka badda wasiir ibraahim ayaa ii agtaagan maasha allah xiisadeena kalluunkii uu naga qaabilay alxamdulilah wax ka sii badan waa rajaynaynaa io suuqeeni oo meesha hadda uu taagan yahay ka sii sare istaago madaxweynaha dareenkeena aad iyo aad uu kacsan yahay kalluunkii oo maanta nagu fadhiyo uu naga wada qaabilay uu yidhi maasha allah ciyoog afraaddiida karsada kalluunka uu naga wada qaaday khaymo aan ku qanacsan lahayn uu naga siiyey maasha allah kheyr badan baa u rajaynaynaa iyo wax ka sii badan jiroo joogo waxaan leenahay axmedow kor allah kaa dhigo haa hadduu ilaahay idmana waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato doorashada aan mar labaad ugu shubo hadduu ilaahay idmo oo ay naftan ugu jirto axmedow hambalyaan leeyahay madaxweynaha ugu mahadnaqayna maanta inuu suuqa noogu yimid oo si sharaf leh iyo wanaag noogu yimid oo asagoo ciidan la socon oo ciidan la'aanoo la socdo noo yimid oo malaagi si sharaf leh oo nooga qaadiyey 12 kilo 20 kilo 30 kilo qaar uu ka qaadi qaar 20 uu ka qaadi qaar 40 uu ka qaadi asigaa mudida qabsaday si sharaf iyo wanaag uu noogu qanaciyey maanta oo ku mahadsan yahay madaxweynaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kalluumaysada dhammaan kalluumaysada reer jubbaland farxad weyn ay noo tahay maadaama suuqa weyn ay kalluunka nagu soo booqday madaxweynaha dowladda goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam farxad weyn ay noo tahay dhammaan iskaashatooyinka kalluumaysa ganacsatada yaryar kuwa waaweyn inuu maanta madaxweynuhu soo booqday suuqa kalluunka uuna ka gatay kalluun ganacsada dhammaanta uu ka gatay kalluun ilaa 200 kilo ku dhadhawaad inuu ka gatay farxadda inoo tahay waxay noo tahay horumar in saas loo dhiirgeliyo kalluumaysada yareer in la dhiirgeliyo xagga maalgelinta si loo dhiirgeliyo maxay yidhaahdaan ganacsiga kalluumaysiga iyo wax soo saarka badda sidaa la socotaan
waxaan mar dhow aan furnay Kismaayo lixda xaafadood ilaa New York Kismaayo lix dukaamood ayaan u furnay kalluunka. Suuq qofka in subaxda uu soo ordo halka la yidhaahdo suuq cadaale keliya, in waliba xaafadu uu joogo inuu kalluunka ku heli karo. waxaanu kale aan u sameynay soo socota bajaajyaal 4 xabo bajaaja waniku doona kalluunka loogu geeyo xaafadaha iyo guri ilaa guri lagu geeyo karo. waxaan isla waa horumar aanu gaarnay oo haddaan aan wasaaradda kalluumeysiga waanu ku faraxsanahay maanta booqashada madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa. waxaanu rajaynaynaa insha allah ayaamaha soo socdana inaan sii kordho waxsoosaarka kalluunka iyo cunitaankiisa. yaa ilaaha kala jeelna marka waxaan isleynaa waa guul reer kalluumeysta dhammaan reer Jubbaland. aadaan u faraxsanahay galabta maanta inuu madaxweynaha nagu soo booqdo goobtaani uu ganacsadan kalluumeysan uu ka gada kalluun aad u tiro badan. marka waxaan isleynaa waa horumar aanu gaarnay waxaana sii rajaynaynaa insha allahu tacaala shaqada inay sii socoto. reer kalluumeysadan waxaan leynaa guul iyo barwaaqo.